إسماعيل عمر مدر وحو كميد ها أرديدا سوماليد إكا قيب غشي ترتنك قرآن كريم كي يقول كي بي إكو بيلا باتن كي سنضود إيو قدن بي دولة دي مارات كوي قبانيسي بيش براكيسن إرابدان قد هيدي سمركان إكا قيب غلان أردي مسلمين أوكا كلا سعودو ودامدا كلا دواني عالم كا balse ma noqon in Ismaaciil Ciiwo tartankaasi soo warbaahinta u sheegay kadib markii uu ka soo dagay abbaara 4:00 galabnimo ee saacadda geeska Afrika garoonka diyaaradaha ee Ciigaale magaalada Hargeysa waxaan u faahfaahiyay sababta kariftay in xilligan dawladda Imaaraadku dib ugu celiso magaalada Hargeysa oo markii hore ka socdaalay horto nimankan kuma oranayaan meesha tartiibaad ba kale aan bedel join ba kale haystaan waxaan ku qornaa shalayto magaalada maalinta hore shaariiq aan joognay abudabi baa ka horreysay shalay toole magaalada ajmaan baa niman soomaalida culimaa maadaama dadkeen intay halkan tageen abudabi ee masaajidada tukiyaan iyagoo masaajidada badankooda tukiya ayaa waxa isugu yimid masaajid ka mid ah magaalada ajmaan halkaas aan ku lahayn afurkay cashada aan ku lahaa oo joogay halkaas aan tukiyay salaadii taraawixda iyo cishihii kadib number bay soo garaacay nimankii lajnada amba tartiibintii ama nidaamintii ahaa magaranaysa tartanka waxa ugu raadeen waxa jirta inaad xafiiska timaado magaalada jaysada maadaama waan maqan tahay ku sugeynaa ilaa aad u saacad ku sugi karno waayahay waan imi funduqii aan hotelkii aan ka degeen magaalada kadib waxa ay soo bandhigeen in ay diyaaradu buuxdo oo dadkuna ay hadda ciidii ay noqonayso dadkii wada noqonayaan sida awgeena ay mustaxim noqon doonto diyaaradu in heli doono marka anaga qadiida oo ka diido waxaan ku maadaama u tigirkii uu go'naa kursiga lama buuxin karo diyaaradda nin tigirkiisu ugu aan yahay aduu qadiidiisa uu socoto marka dad badan baan la fadhiyay si gooni aan isku raacnay waxay raadeen madaxweynaha wadanku lama ogola in uu magaranaysay aad sii joogto marka waxay noqon doontaa inaad aduu iska socoto tigirkaagu ugu aan yahay ba xataa la tashima yaalo tigirkaagu ugu aan yahay waan dhamaynay waxaagu dhawaan dhamaynay shahaadooyinkaagu waxaagu dhamaynay airportka ku yaalaan على الاقل انت وطن كغه بخي كرتو او اه 20 دقيقه واخ كو دو غاري انو كو تاغي هي علبتا سو قادو انو خيار كاس ان كو دغينا وانا ار نوتي نغا علوس انغا وانو جعلين لا جوقت لكن ار نغا علوس وحق سر نغا يمي رونتي ترتن كا وخا مامولا لا تليها مدحوينها دبي رئيس الوزراء لا تليه سا مامولا ترتن كا مدحوين هنا او مغرس او فنغريا ترتن كا marka hadba siyaasadii maadaama la is haysto ay tartanka nin walba calankiisa horjeel maxay Soomaaliya meesha ugu soo muuqanaysaa waxay soo dhaweyn natiijadii oo maanta tartanku dhamaanaya maanta salaadii magrib caaw 12 ku dhamaanaya tartanku kadib habeen dambe waxa la sugay waa natiijada habeenka jimcaha la sheegay natiijada waxaan ku maxaan xafladda ugu qayb galay natiijadii wala shaaciyay natiijadii wala dhajiyay marka allahumma salli ala muhammad kulli umma baahrin hata in magaraansa madaxweynuhu lama ogola wali amr guna ma ogola in magaraansa natiijada si wadaan saa wadanka qadar ilaaqaadka loo jaro ismaana lahayn runtii tartanka iyo saameynba ku yeelanaysaa laakiin way ku yeelato waxaa laga bilaabay ardaygii qadar yahaa isagoo isla habeenkii ku qoran ayaa aan la sugin habeenimadkiinu golo afurnimadkii wadanka laga saaray inaan la siiyo mana runtii natiijadiina leelama sugin alxamdulillaah saaxtaan kan wadii ismaaciil madar wuxuu sidoo kale xukuumadda Soomaaliland iyo shacbigeeda fariin ugu dambeyn u diray een waxaag ugu dambeyn Ismaaciil oo Soomaaliland madalshaan ka soo jeeda maanta Hargeysadna la joogta een soo noqodkaaga kadib in xukuumadda Soomaaliland wax dhidhiidhima la sameeyso waayo xukuumadda hore go'aankan way taageertay oo Imaaraadka wadamada ay taageertay bay ku jirtaa hadda samaxay tafriinta u dareysa ugu dambeyn waxaan leeyahay shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo in ay runtii fadhiga ka kacaan dareenka in magaranaysa wadan jira aynu nahay Imaaraadka oo dhan laga dareemo weli lagama dareemin in wadan jira nahay Imaaraadka laftiisa laga dareemin ma aha in shirkad iyo waxaan ku meereysan waa in laga dareemo in Soomaaliland wadan jira tahay Imaaraadka in ay fadhiga ka kacaan kursiga aan maanta si xor ugu tartami lahayn Soomaaliland magaceedana la hordhigi lahaana ayno soo Hakinta Ismaaciil iyo tartankiisa Qur'aanka Kariimka ee saameynta ku yeelatay khilaafka xilligan ka taagan wadamada Khaliijul Carab ayaa waxa uu xilligan ku soo beegmay iyadoo 24 saacadood ee laga soo gudbay xukuumadda Soomaaliland go'aan ka soo baxay ay ku taageertay wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka go'aankooda ku aadan in la cunuqabateeyo dowladda Qatar. Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.